وفدي هوغامين ايو سير كوري وسارة بيا سومالي لان باشا علي جامع هاتنا كاميدا مسوليين تحس بيقا معارض كي وداني او وهلين ايو برساب كوحيجين كي وري قوبل كاسناقا ايا كورمير وعي يقلين اكو تيجي ديگانا دا اردا فيغي فلية ديب غراح اور بوغيس يه ديگانا كالي او كاترسان كونفورتا قوبل كاسناق وحنا وفديقاني انتي ايمريين ديگانا دا سي اهل كاسي كالا كولمين سو دووينو ايو قوددك ديگان كاسي وفديقو عدييي سيدايو تاقرسان يين حس بيقا معارض كي وداني وحاو الدليلة labada dhaane waaweyn ee laga qodayo kulaaliyo fuqufliye Soomaaliland in lagu tijaabiyo baa loo soo saaray waxa boobay oo halka ku soo qasbay waa Baashe Cali Jaamac Baashe ee waxa weeyaan waa nin isagu deere fuq cadaaya oo shaqayn jiray waxa weeyaan waa ninkii sabaray ee Maxamuud Garaad iyo Soomaaliland isku xiqay Soomaaliland oo kulmiya waxa weeyaan dhayow nasiib ma leh markuu isku xiray bay iriday maanta maxamuud garaad ka farabax wuxuu ku wareegay wadani anagu Soomaaliland aanu kala xidhanahay waxa isku xidhay wasiirka Baashe Cali Jaamac shaqada dhan baanu hayna maanta run baanu hayna war shaqadani miyihin shaqad ma qabatani miyihin run baanu sheegaynaa maanta run baanu sheegaynaa meeshuu ku koobaanu ku koonaa Baashe Cali Jaamac Baashe Cali Jaamac horaad u soo aragteen muddadii yareed uu xilka ka hayay uu xilka Soomaaliland ka hayay igu yaraan waxa la ii sheegay anigu saa uma ogeyna reer ceer gaaba waxa ii sheegeen ilaa 7 ceel iyo intaasoo dhaamin laga qoday oo maanta biyo laga cabo xalay miiriya waxaan ka maqlayay dad leh awr boogays muuse biix baa lagu wareejiyey waxa la yidhi wax gunti ah xagala gal wax gunti la geliyey ka weyn awr boogays wax alaab lagu wareejin kara cid maaha waa meel umadi leedahay weeye waana satarkiina la yima guura weeyaan addeer halkan waxaa nala joogaa dad ka soo digay rogday oo aad u fara badan ee un kulmiye oo haddeer ka yimi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxa laala wixii ka soo digay rogta iyo qofkii ka yimaada aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirkii hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac iyo barasaab ku xigeenkii hore gobolka Sanaag Naaley Axmed Sheikh oo gabagabadii kormeerkoodaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ku booriyay inay codkooda siiyaan musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro sababaha weyn ee wadani ugu soo wareegay waxa weeye axdigii halkaa laydinkula galay ayaa laga baxay wadani waxaan ka sidnaa inuu axdiga urboogeysteed ee laga baxay fulinayo ergaana labaabee joogay odayaasheennii dhammaan ilaa 8 oday baanu shiray dhammaan waan u waramay sababaha aan uga tegay kulmeera waan u sheegay waxay ila qaateen dhammaantood inaynu wadani nahay isbeddelkaynu taageeraynaa xisbigan kulmiye ergaabada horaan ugu sheego ku tiigaali maayo laakiin ninka ballankii awr boogays ka baxay shirkii adyoolo dhammi arkaysay miyaan la aamini karaa Cabdiraxmaan Axmed Ilisir Star TV wararka gobolka Sanaag.